wareegsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degel kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbi doonaa Iran ayaa duulaan culus ku ah Israa'iil inta wadamada galbeedku ay ku mashquulsanaayeen duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Israa'iil ayaa afka furatay, maxay sheegtay, maxayse tahay cabsida ee la soo gudboonaatay Israa'iil iyo xogo kale ayaanu dii soo gudbi doonaa. Waqti dunidu ciisha ku hayso xiisadda ka aloosan weerarka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, meel ka baxsan dalka Ukraine ayaa laga dareemayaa buuq iyo saasaanta colaad, iyadoo Iran ay isu diyaarinayso duulaan ay ku qaado Israa'iil sida laga soo xigtay warbaahinta ee Israa'iil. Hadda waxaynu akhrinaynaa wargeyska Jerusalem Post ee fadhigiisu yahay Israa'iil. Waxaan eegi doonaa laba warbixin oo ugu dambeeyey oo ku qoray arrintani. Mid ka mid ah ayaa ciwaan looga dhigay militariga Israa'iil ayaa daawanaya dagaalka Ukraine si hoose, tanna waxaa ciwaan looga dhigay sidee dagaalka Ukraine uu u sii kordhinaya hanjabaadaha Iran ee ku wajahan Israa'iil. Waxaana qayb ay ka yihiin saadaasha ee warbixinta Israa'iil ay isha ku hayso warbixinta ee wargeysyada Israa'iil ciwaanka ay ugu dhigeen sidee dagaalka Ukraine uu kordhinaya halista Iran ee ka dhanka Israa'iil. Wargeyska Jerusalem Post wuxuu sheegay warbixinada subaxnimadii Khamiistii ayaa muujiyey weerar Ruushku uu ku qaaday Ukraine oo dhan oo ay ku jiraan garoomo muhiima iyo goobo military. Siiriyada ayaa laga maqlay galbeedka Ukraine iyo Alfiif, halkaas oo waddamo Israa'iil ay ku jirto ay u rareen safaaradahooda. Fariinta duulaanka military ee Ruushka ee uu ku qaaday Ukraine way caddahay, ayuu sheegay wargeyska Israa'iil. Waddamo kale ayaa sidaas oo kale samayn kara. Bariga Dhexe, Iran waxay fahamsan tahay in howlgallada Ruushku uu siinayo marin si ay u bilaabaan weerarada ka dhanka gobolka. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv oo had iyo jeer u dhaqmi jirtay sidii in keligeed ay ku wajihi doonto Iran. Laakiin colaadda Ukraine ayaa weli fariin kale u ah Bariga Dhexe. Inkastoo xiisadda Israa'iil iyo Iran ay socotay muddo 10 sano ah, siduu sheegay wargeyska Jerusalem Post, su-aashu waxay tahay dagaalka Ruushka ee Ukraine ma furi doonaa dagaal kale oo Iran ay ku qaado Israa'iil iyadoo ka faa'iideysanaysa maqnaanshaha saameynta reer galbeedka ee Israa'iil? Waxaa jira fursadaha ah in dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo Mareykanka uu diiradda saaray ay horseedi karto in Iran ay rumaysato inay ka faa'iideysan karto waqtigan fowdada ah si ay u dhiirigeliso xulfadeeda. Waxaana sii kordhaysa hanjabaadaha ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn. Tehran waxay ka faa'iideysan kartaa xiisadda Ukraine iyadoo la dhimay cunaqabateynta Ukraine ama awood u siinaysa wakiiladeeda. Si loo fahmo mowqifka Iran ee hadda, waa in la fahmo siyaabo badani. Iran ayaa dhiirigelisay xulufadeeda ee gobolka inay weeraraan dalalka ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta bilihii ugu dambeeyey, sidoo kale ciidamada Mareykanka ee Ciraaq iyo Israa'iil ee ku qaaday weerarada diyaaradaha droneska. Iran ayaa si badheer ah u dhaqaajisay diyaaradaha aan duuliya lahayn iyo gantaalada balaastiga ah xuduudaha Bariga Dhexe. Toddobaadkan Israa'iil waxay ku eedeysay Jamhuuriyadda Islaamiga ah inay siisay Venezuela tiknoolajiyada diyaaradaha droneka ah. Iran ayaa ku hubaysay Xuutiyiinta Yemen isla diyaaradahani, waxayna u dirtay la taliyaal dhiirigelinaya dagaalka dhanka Sacuudiga sida Khadaib Xisbullah. Suuriya, Iran waxay taageersan tahay nidaamka Asad oo Ruushka uu taageero. Waxay u rartay wakiilo iyo kooxo argagixiso ah, sidoo sheegay wargeyska fadhigiisu yahay Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay u dhaqaaqday hanjabaadaha diyaaradaha droneka ah ee Suuriya si ay u weeraraan Israa'iil. Tani waxay keentay weerar ka dhana maamulka Yuhuudda. Sababta ugu weyn ee warbaahinta Israa'iil ay isugu xidheen duulaanka Raashi ay ku qaaday dalka Ukraine iyo duulaanka Iran ee Israa'iil waxaa sabab u ah iyadoo Raashiya ay cambaaraysay dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee ka wado Golan Heights oo ay ka qabsatay Suuriya. Waxay arkayd markii Raashiya ay duulaan ku qaaday dalka Ukraine oo ay cambaaraysay Israa'iil, Raashiya ayaa iyaduna cambaaraysay dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ka wado inay kordhiso ballaarinteeda ee Golan Heights. Wakiilada qaramada midoobay ee Raashiya
أي عم باري إن إسرائيل أي سي وضو إن كرديس الدولان كيدا لولك أي كاهيستو سوريا إيران أي دلك كليا إسداد باني وطاقيري دولان كراشي يدو عم باري سي لدقاقيدا نيتو إي كودان حدوده راشي إنتا وحادير إيران أي إستي سلوك أدو البكامل إي سوريا سي أي فضوضي سو لدقاقيدا هوبكا إي هالكاس يو لبنان هالكاس أو إيران أي عاوسي حزب الله إنه كيدي سو كنتالة بداني ديران سيدو كلا وحي تاقر تا حماس ودوان سو ساري ديارده درون كاه سيدي شاگين وربعين تا إسرائيل اسكو سو ودو دووو وربعين تا إسرائيل ايا شاگين موقف كعصوب اي إيران اي قبل كاوي هاي متي شابين ايا او ودا إسرائيل تاس او موچنيس ان ودامدو اي ديار ويهين إنه فوليان وير روح ان لو ميل دين او ودا عجيب كاه اي إيران اي ولاد هاي ان وير رأي كي ميل اوچرتا صدح كون او كيلومتر يودو اديك سنسي حلفة ديدا إلا قعنك عمان وحي موچنسا إسل حسابتان لانتا فلارك روشك اي يوكرين اي قيب كتاي إسبدل كوين ايو شاقي ورقيسك چوريسا لانبوستي إيران وحي سيد حدر لأ اداوان دونتا دقالك روشك او كوقادي يوكرين سي اي واركتو سيد عالمك او غفل علين ايو وي اوكتاي إن اي كورا حي سنسي اقاب لانتا وير هذا قبل اكادنكاها لكن حيدونيسا إني أغاتو هدي أي قادة كرتو ويروا وين يدو دقال كروشك أي يوكرين وسيس عدو تيران وحي أمن سنتهاي إن ساحبة دي موسكو يبيجين أيهين مستقبل كبريتو إيران وحي كفرح سنتهاي إني أركتو لدغاق روشك أي وكودو يوكرين دعودو كلاي وربيحين دو ربيحين تي إزرايل أي كوشاقين الملي تريق إزرايل أي داوانيان قبس شادا راشي إدلك يوكرين waxay la xidhiidhaa in sidoo kale ay faa'iidooyin badan ay u leedahay Iran weerar ku qaado Israa'il warbaahinta Israa'il ayaa sheegay waa dagaal soo bandhigi doona awoodda military ee Ruushka ee ka dhanka Ukraine nidaamyada hubka reer galbeedka hadii hubki ugu dambeeyay ee Ruushka lagu tijaabiyay Suuriya hadda waxa lagu xaqiijinayaa wax go'olnimadiisa Ukraine waxaa sidoo kale jira muuqaalo oo laga sii daayay duulanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine oo sabaynaya baraha bulshada iyadoo warbixinada qaar ay muujinayaan inay noqon karaan gantaalada badda ee Kleba ama gantaalada Skander ee balaastiga ah ama gantaalada dalxiiska ee diirada Ruushka ay tuureen oo ay ku bartilmaameedsadeen goob istaraatiiji ah dalka Ukraine oo ay ku jiraan garoomada ee ciidamada nidaamyada difaaca ee hawada ama bakhaarada rasaasta iyo kaabayaasha kale ee military kad markii gantaalada ugu horeeyay Ruushku uu ku tuuray qayb ka mid ah dalka Ukraine oo noqon kara gantaalada isku dhafan ee tornado tankiyada Ruushka ayaa la duubay iyagoo ka gudbaya xuduudaha Ukraine iyo sidoo kale diyaaradaha helicopterka ah oo dul heehaabay magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine inkasta oo wararka soo baxaya aagga dagaalka ay yihiin kuwa had iyo jeer aan la hubin Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraantii 6 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo laba helikopter ay ka soo riday Raashiya waxaa bilow ay u ahayd dagaal ay ciidamada Israa'iil si gaar ah isha ugu hayaan si ay u ogaadaan waxa ay kala kulmi karaan dagaalka mustaqbalka ee jiidaha wuqooyi halkaas oo ciidamada Suuriya lagu soo tababaray Raashiya isla markaasna ay ka helaan gargaar military oo ka yimaada Raashiya Ukraine iyo Ruushka labaduba waxay isboonaysiiyeen ciidankooda sanadihii ugu dambeeyay laakiin Ruushka aad ayuu ugu awood badan yahay Ukraine marka loo eego shaqaalaha ee 850,000 xagga dhanka hawada Ruushku wuxuu leeyahay ugu yaraantii 4,500 diyaaradood marka la barbar dhigo Ukraine oo haysata 318 diyaaradood Ruushka ayaa leh mid ka mid ah ciidamada ugu awooda badan caalamka wuxuu ku qarash gareeyay 61.7 bilyan oo dollar sanadkii 2022kii ciidankiisa dhanka Ukraine waxay ku jirtaa kaalinta 22nd marka loo eego 104 dal awoodaha dunida ka hor duulanka Ruushka waxaa lagu qiyaasay in 200,000 askari uu geeyay xuduudda Ukraine sidoo kale wuxuu geeyay gantaalada Skander iyo gantaalada balaastiga ah ee ridada gaaban taangiyo iyo madaafiic Moscow waxay bilowday weerarka habeenimadii waxayna sugeysay ilaa subaxnimadii si ay u bilaabaan inay u guuraan ciidamadooda dhulka Ukraine
wargeyska Jerusalem Post ee fadhigiisu yahay Israa'il wuxuu ku waramay Israa'il waxay soo daawatay markii Ruushku awooddiisa ku tijaabiyay Suuriya sanada kor waxana si aad ah ay u daawan doontaa si ay u ogaadaan haddii ay qaadan karaan hubka reer galbeedka ee la siiyo Ukraine ciidamada IDF ee Israa'il waxay sidoo kale ay daawan doonaan sida militariga Ruushku ugu dhaqaaqo ciidamadooda oo ay adeegsadaan kawaadida gaashaaman ee culus iyo taangiyada gudaha ee magaalooyinka Israa'il ayaa doonaysa inay wax ka barato sida ciidamada dhulka ee Ruushku ay u galeen Ukraine iyadoo mustaqbalka ay u doorasho sida ay u gali doonto wadamada xuduudaha la wadaaga sida Lubnaan iyo Mareykanka Gaza Israa'il ma sameeynin dagaal gelitaanka xuduudaha ee cidhiidhiga ah ee magaalooyinka tan iyo 2014 markii ay gashay Mareykanka Gaza.